gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa ku yaala goobo aad u tiro badan oo taariikhiya kuwaasi oo ka turjumaya macnaheyo kala duwan hadaba gudkan aad arkaysaan ayaa waxa uu ka mid yahay goobaha taariikhiga ah ee ku yaala magaalada Hargeysa waxana la dhisay ilaa ku dhawaad 70-meeyadii hadaba gudkan ayaa ujeedadiisa ugu weynayd ayaa waxa ahayd in ay ciidamada Soomaaliya la dagaalamayay dawladda Soomaaliya in ay kaga gabadaan hubka kala duwan ee isweydaarsanayaan labada dhinac gudkan ayaa hadaan idin tilmaamo waxa uu dharar ahaan yahay ilaa 100 mitir halka jooga sareena uu yahay ilaa 3 mitir hadaba dawadayaal ku soo dhawaada warbixin oo idinka diyaariyay warbaahinta Soomaali CNN gudkaasi taariikhiga ku yaala koonfurta magaalada Hargeysa dawdayaasheeda qiimaha qayaha iyo qadarinta mudan ee mar walba ku xiran warbaahinta Soomaali CNN dawdayaal ku soo dhawaada warbixin aanu idinka diyaarin doono gudkani iga dambeeya oo ilaa 3 mitir hoos u qodan isla markaasina dharar ahaan ilaa 100 mitir dhulka hoostiisa sida la noo sheegay gudkani ayaa waxa waqtiyadii dagaalkii 88-ka ku socday Soomaaliland oo ahaa gabaad ciidamada isla markaasina ay kaga gaban jireen hubka kala duwan ee isweydaarsanayaan ciidamada siyaad barre iyo ciidamada Soomaaliland hadaba gudkan ayaa waxa ku duugan taariikh aad u dheer kaasi mararka qaarna ay dagaalkaba ku gali jireen oo ay gabaad ka dhigan jireen oo ay ka hoos gali jireen hubka kala duwan ee isweydaarsanayaan hadaba gudahayna ugu dhaadhici doonaa daawadayaal isla markaasina waynu eegi doonaa bal indhihiinaad ku eegi doontaan siyaabaha uu yahay daawadayaal hadda waxaan soo galnaa darkaysaad waa gudihii godkaasi ay idin sheegayna ee taariikhiga isla markaasina ciidamada gabaadka u ahaa hubka kaga gaban jireen hadda waxaad arkaysaan gudihiisii baynu ku sugannahay waad aragtaan 3 mitir korbu u qodan yahay laakiin dharar ahaan markaad eegto waa ilaa 100 mitir oo dhulka hoostiisa waxaa mucjisa ah dhismaha intaa la eg ciddii dhistay ama godka intaa la eg ciddii qoday ee loogu talagalay in hubka lagaga gabado ama la seexdo waqtiyadii colaaduhu dalka ka jireen sidaad aragtaan waa halkani waa dhulkii hoostiisii oo la qoday 3 mitir buu sidaa dharar ahaan u qodan yahay ayuu dharar ahaan kor jooga u qodan yahay laakiin marka la eego dhararkiisa tooska ee bari iyo galbeed uu kaga beegan yahay waa ilaa 100 mitir daawadayaal waxaynu ku sii guda jiraynaa warbixintii aanu ka diyaarinaynay godkan 100 mitir hoosta u qodan godka markaad soo gasho 3 mitir buu jooga ahaan u qodan yahay ilaa 100 mitirna dharar ahaan jihada bari iyo galbeed buu u qodan yahay hadaba godka markaad soo gasho waxaad kaloo arkaysaa godad kale oo sida kan oo kale ah oo dhinacyada koonfurta iyo waqooyiga kaga yaala labadiisa garab oo loogu talagalay hadiiba cadowga ay la dagaalamayeen ciidamadaasi ay soo galaan in iyagana laga sii galo isla markaasina dhufays kale u sii ahaa taariikh badan baa ku duugan oo uu godkani leeyahay oo aad arkaysaan in keliyihiisa laga qoday godad kale oo iyagana loogu talagalay hadiiba cidi ay soo jiidho ama godka ay soo gasho iyadana si looga sii gabado waa xaxusid mudan waa dhulka hoostiisii 3 mitir oo jooga iyo 100 mitir oo dharar oo kaga beegan jihada galbeedka iyo bariga kuwo kale iyaguna jira aan hore ugu sii socday oo halkaad aragtaana oo kan laftirkiisu isaga laftirkiisu waa isla dhinacii aynu soo gunaanadno daawadayaal warbixinta waxay idiin diyaarinayay kooxda warbaahinta Soomaali CNN oo wada jira godkan ayaa waxa uu ku saabsanaa ama ka mid ahaa godadka taariikhiga ee ku yaala magaalada Hargeysa waa koonfurta magaalada Hargeysa daawadayaal barnaamijkan ay sida wada jirka idinku soo gudbinayaan warbaahinta caalamiga ee Soomaali CNN ayaa waxaynu ku eegi doonaa goobaha taariikhiga ee ku yaala magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Soomaaliland ama ka dahaaran dadka ee ka dadban ayna dadku ogeyn oo aynu badka soo dhigi doono isla markaasina dadka u soo gudbin doono si ay dadku u ogaadaan taariikhaha kala duwan ee ku gadaaman dalkeena dhowaan baynu soo saari doonaa barnaamijkani waa warbaahinta Soomaali CNN oo idinku dhaafaysa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa boqor axmed cabdi Soomaali CNN magaalada Hargeysa